بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضايا القصو دوادا واربحيني نوغاه لينو وراركي ادن بي دلقا صوماليا او قضب الدور او ميلك لدوانكو ادن هدو الله ادنواتكو مغلي دونتان قضب دا سينا وحا كمين نغن دونا مامول قبلاتك جبالان وفتي اوهقا من يوسيرك امنية امامولك جبالان يا عيدا مبادن يا قاري مغالا دا عالواق هالكاسي او ايشيغين ان لاغو غابان ايو دورشو دا لحيا طبانكا كورسيا كمن نغونا يا بارلمانكا فترالكا سوماليا او لاغو غابان ايو مغالا دا سي عالواق يادا او دينعا كالان ايجيران قول يا ايو غنو شيغين مغالا دا قربهاري ايكو قبان دونان دورشو دا لحيا طبانكا سي كورسيا وزيرك ربها ديباد دي دالك سوماليا يالا شاقي إن لغو ويراري مغالا دا قالك عيو يدنا فافاهن أيين نكبحن دونا وحاك الله واركيننا تكون مغلي دون تان هدو الله إدنا واركو سابسان ما ورايسي قابك أي أرنا عذي واركي كسويا لأي أرنا عاي مدحوين كوحيقان كمامل قبلايت كابتلان أحمد علم عثمان كراش وكورنا واقي إن أولو ريقيو حلكا مدح تنمى اغو سرية مامل قبلات كاسي بطلانا تاريخ دوال لبي يلاباتنك بيش أفراد لبدا كن يلابي يلاباتنك وانه بي نمو حل سحور اوه يدين عانيغا كسو دوادا داوادا يلوار كاسي اوفا فاسن اي نكو بلونو هديو غورين بداوادا يالي نكو بلونو مامل قبلات كجبالان او اي لسعودان انتا بدن قدقة دورشوين كدلقا سوماليا ayaa sheegay in doorashada ay ku qabanayaan magaalada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo wasiirka amniga ee Jubaland Yuusuf Xuseen Ismaan oo ay la socdaan ciidamo loogu talagalay ilaalinta amniga doorashooyinka lagu wado in ay ka dhacaan magaalada Ceelwaaq ayaa gaaray magaaladaasi xilli ay jirto xiisad xoogan oo ku aadan qabashada doorashada 16 kursi oo la rabeey in lagu qabto magaalada Garbaharay taasi oo lagu heshiin waayay kadibna ay u muuqato in qolba dhinac ay ula dhaqaaqday gudoomiyaha degmada Ceelwaaq Ibrahim Guuleed Aadan ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobayo doorashooyinka lagu qaban hayo magaalada Ceelwaaq dhinaca kalena magaalada Garbaharay ayaa waxa ka socota diyaar garowga doorashooyinka halkaasii ay sheegeen in lagu qabanayo iyada oo labada dhinac ee Garbaharay iyo Ceelwaaq ay sheegayaan in ay labadooduba u diyaar garoobayaan doorasho hal dhinac laakiin inta badan maamulka Jubaland tan ay wataan ayaa loo arkaa in ay noqonayso mid ay aqoonsan doonaan gudiga doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo beesha caalamka intaba maadaama oo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Muuse Geelle iyo Rakale ay soo gaareen magaalada Kismaayo dadka qaar ayaa sheegaya in gudiga doorashooyinka heer federaal ee Muuse Geelle uu hoggaaminayo ay soo gaareen magaalada Ceelwaaq halkaas oo doorashada lagu qabanayo waxaana dhinaca kale soo gaaray Isla Ceelwaaq gudiga doorashooyinka maamul goboleedka Jubaland 16 kursi oo buuq badan ka dhaliyay doorashooyinka dalka Soomaaliya ilaa iyo sanadadii la soo dhaafay ayaa dhinacana u dhicay kadib markii madaxweyne Farmaajo uu ku dhagay 16 kursi oo hadda aad moodo in looga guuleysan rabo isaga iyo waliba kooxdii Filaa Soomaaliya oo ugu tagtoga Roona Fahd Yasiin Xaji Daahir ayaa u muuqda in xeeran maran ay ugu soo hadhay goobta amaba ay kala tageen doorashadii dalka Soomaaliya maadaama oo maamul door xildhibaanadii badnaa ka imaaday dhinaca Koonfur Galbeedna heshiis ay la galeen qaabkii ay yaani gudiga doorashooyinka iyo Roblo oo gudiga ugu sareeyay isla markaasina ay doorashooyinka ka qayb galeen isla markaasina hadda ay u muuqdaan in uu jiro heshiis dhexmaray Roble iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Xasan Maxamed lafta gareen taasi oo sababtay in baarlamaanka ay ku biiraan 16 kursi oo keliya ayaa dhiman ama hal iyo laba kale oo laga yaabay inay ku dhiman yihiin dhinaca Hirshabeelle 16 kursi waxaa loo arkaa in ay Jubaland oo Axmed Nodobo uu hoggaaminayo ay qaadan doonto dhinacyada kale ee ku sugan dhinaca Garbaharay ayaga doorasho inay qabtaan ayaa laga yaabaa laakiin inta badan waxaa la isku raacsan yahay in doorashadaasi aysan noqon doonin mid meel marta oo Garbaharay dhaafi doonta maadaama oo gudiga doorashooyinka iyo beesha caalamka iyo Jubaland oo markaas maamul dhisan oo madaxweyne la aha intaba ay wataan dhinacaasi Ceelwaaq waxaana la sheegay ciidamadii ugu tirada badnaa abid in la geeyay magaalada Ceelwaaq ee ka tirsan gobolka Gedo ahna mid ka mid ah 8 degmo ee uu ka kooban yahay gobolkaasi Gedo doorashadan ayaa noqonaysa tii u dambeysay ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya 16 kursi oo haad geed waayay ahaa ayaa si weyn la isugu haystay la isugu hardinayay dhinacana u dhici waayay hadda waxay u muuqataa in ay soo gabagaboobayaan halkaasina lagu soo afjari doono.
dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka soomaaliya ayaa la sheegay in lagu weeraray magaalada gaalkacyo. Hal askari ayaa ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii qaybta booliska gobolka mudug ee dhanka maamul goboleedka puntland cabdisaciid xuseen jaamac. Weerar caawa ka dhacay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug oo uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda cabdisaciid ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dadkaasi kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada booliska ayaa weerar ku qaaday guri ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse iyo Nabadoono, waxaana sida ay wararku nagu soo gaadhayaan halkaasi ku dhaawacmay oo weerarka ee goobta lagu qaaday aan Nabadoon lagu magacaabo Yaasiin Cabdisamed oo ka mid ahaa odayaal iyo siyaasiyiin shir kula lahaa halkaasi. Weerarkan ayaa imanaya kadib kulan maanta ka dhacay gaalkacyo, kaasi oo laamaha amniga iyo maamulka gobolka ay ka yeesheen inaan gaalkacyo lagu qaban karin kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeeda hoggaanka Puntland. Ma cadda waxa uu ku saabsan yahay kulanka ka dhacay gurigaasi la weeraray ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya odayaasha uu kula shirayay taliska qaybta ee booliska gobolka mudug ee Puntland, taliska booliska ee qaybta maamulka Puntland oo warbaahintu ay isku dayden wax ka weydiiso shilkaasi ayaa ka gaabsaday aanana ka jawaabin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu la yahay saf amaba uu jiro dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyada oo dhinaca Rooble ay kala fog yihiin. Marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda, waayihii lasoo dhaafay oo dhanna mar walba la lahaa xillima ayaa xilka laga qaadi doonaa, waxaana uu iska diiday in uu warqad qoraal oo rasmi ah uu ka soo saaro wakiilka midowda Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya Faransiiska Mandera, taasi oo la sheegay in Rooble uu ka codsaday in uu qoro warqad dalka looga cayrinhayo, taasi oo markii dambe hirgashay. Waxaana uu iska diiday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in warqadaasi uu qoro. Markii horena xiriirkooda inuusan feeneyn ayaa la sheegayay, iyada oo uu jiro khilaaf xoogan oo madaxda ugu sarreysa ee dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha u dhexaysa, waxaana la kala safar labada mas-uul maamulka iyo mas-uuliyiinta sare ee dalka. Dhinaca kale, waraysi ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland oo habeennimadii xalayta ku dhawaaqay inuu la wareegay gebi ahaanba gacan ku haynta ama madaxtinimada ugu sarreysa ee maamulkaasi Puntland, ayaa buuq iyo ay ka dhasheen hadallo kala duwan, iyada oo Saciid Cabdullaahi Dani oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho halkaasi oo darata uu soo gaadhay si weynaa loogu soo dhoweeyey. Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka war uu soo saaray ayuu ku sheegay in asagu uu dalka awooddiisa la wareegayo, taasi oo sababtay in si weyn looga hadlo. Waxaana magaalada Gaalkacyo, sida qaybta hore warkeennii aad ku maqlayseenba ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland, kaasi oo loo arkay inuu qayb ka yahay tallaabooyinka dhaqdhaqaaq ee ka jira gudaha dalka ama maamul goboleedka Puntland, waraysi arrintaasi ku saabsan ayaa waxa uu yahay sida tan. Walaalaadii aad baa u mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenku kama hadlinin waxaan jirin ama dastuuri ahayn. Wuxuu soo xigtay si saxa qodobka 81 oo weliba faqradiisa kobaad ay cadaadayso in madaxweyne ku-xigeenku uu xilka dowladda wadayo haddii madaxweynuhu si ku meel gaar ah uu xilkiisa uu gudan waayo. Marka aniga waxa igu muuqatay inay tahay wuxuu xaq u lahaa awalba oo inuu shaqada dowladda Puntland wado, maadaama madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu hadda isu sharaxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee shaquul yahay shaqadii rotiinka ahayd ama dayliga ahayd ee Puntland laga rabay inuusan wadan. Puntland waa dhul ballaaran, duruufo aad u fara badan bay leedahay, waxay u baahan tahay shaqadii dowladnimada inay socoto, madaxweynuhuna kama wadi kara xamar shaqadaas. Marka anigu uma jeedo wax sharci aan ahayn ama dastuurka Puntland aan waafaqsanayn oo madaxweynuhu uu ku dhaqaaqay, mana igu muuqata sida loo fasirayo inqilaab iyo isbeddel iyo xillo wareegid. Wixii dastuurku siinayay oo ah dalka inuu sii maamulo marka madaxweynuhu maqan yahay ama xilkiisa uu si ku meel gaar u gudan waayo ayuunbu cadday. Laakiin xilligan maxaa ku soo beegay warkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka ileen madaxweynuhu horay safarro uu geli jiray hadda oo Muqdisho aaday, maxaa ku soo beegay ayaa la dhihi karaa?
ما عدين كرا وحن سلايه لكن صرت وين وحن قرطاي مدحوين سعيد عبد الله الدني وصن يسوي شيئين ترانسيشن كي حاجة ما ملكا اللابا حنا أنا جو رك بدن سياسي أنا والله كلام مدحوين سعيد عبد الله بقول لي هاي إنه ترتمو حق بقول لي إنه دولة فدرالكا وترتمو لكن تلا يدو حيا هاي إن مدحوينه ومدامة وحلقة مشكول كوية هاي إنو مدحوانا كوحيجينكا أسي أو وندا مايستران إنو هوليه الدولة دفوليو إن الله أوران مدحوانها إسعسل سيدا أود سوكو عبدينا يانا مركا وخان إسلايا هاي ووضا بلغرر بمدحوانا إسعيد عبدالله لكن مدحوانا كوحيجينكو هدبا سوما أهان كسيما سوما أهان كسبوايا هاي لكن وحفر بضان بوسان قبان كارين المدحوانا سعيد يساقو حمر تشوغا أما دبدا تشوغا أيو حلالك سوما عابيا وزير رؤية حلالك لم عابيا يعرض أصلاً أموري سكونفيوشن يبوق بدن بيدلك الحديثة كأموري كرتا. مركا أنا وحيلات هاي يقال للربعين وضفريستان يقال للربعين أرنت أصل فريسيان لكن in principle حجينكو وحسن شرع أولاين أما الدستور كأنكو قرنين كم حلني. دد بدن أو كفل عليي هذا الكاسو بحي مدحوينك حجينكا وحاي موتشين يعني أنتو دد بدن إن أو قلاف شرو. أديك أرنت أمكم مغتا. والله أنا جا وراء كذا نخيي وح طرحانه إجا مموقن ضد فربنا وحجارة وسياسيين ودولة كترسن وضيالة ونقان وسياسيين إن بيا حي سعيد عبد الله الدني شقبة ضمبورن في قطع سد حديث سنة يبرك حد الدولة وحلك رهيج ولو دني ما هي أرين ده هذا وكلنا قاقينا أرين وحق الله يهوي ودولة فلك شرح الشعي قديرة يا مجرو لكن وح شرعي وصنع قلان كارن البنت اللان إني شقين ويدو وغيره الدولة عدم رئيس البرلمان كما راعي حلبانك اللان راعي على الشيقية وزير فربنا بحمر آدية أول وزير فربنا بالنقضي حلبان النقضي لكن سيدا حد أوغل من حمر كحيينكو مركا وحلقة السمين كرو ومبوقه مجر ciiran wax laga fasiri karana ma jiraan inqilaabna ma aha wax weeye wada dastuuriya oo sharciigu oo gala ayuu u cadeeyay shaqadina waa socota arintana kala horay ma uga dhacday Puntland waa uga dhacday oo maxalliga madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu sharaxay oo federaalka uu tartamayay waxa madaxweyne ku xigeen ahaa Allahu naxariistay mudane Maxamed Cabdi Xaashi hawsha dawladda isaga waday ilaa xad wuxuu waday xataa wasiirada qaar kood oo shaqada ka qaaday oo qaar kale uu ku bedelay oo qaar kood meel kale u geeyay oo dalka dadisu si toos ah u socotay sida daraadeed markii madaxweyne Cabdullaahi guuleystay loo baahan transition kale oo reedi iyo shaqadii socoto oo madaxweyne ku xigeenkii wado ayay ku soo beegantay marka sidaas oo kale ba halkaan laga rajaynayay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani inuu ka shaqeeyo inay Puntland shaqeyso oo barinta haddu isagu guuleysto aysan ku noqon surprise wax la yaabo in meel wax laga bilaabo la garan waayo ama isagii loo baahdo inuu yimaado